السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سؤال وادا صحابة شرفت يقيمها لي وفاعل خير يمرك لي وحن إذن قعد صنها يا شانل كاوا شانل كيني ومارت وعي قلنت إناد شير يا كومن يا سبسكرايب إن شاء الله دي سارتان aan khayr baan allah idin siiyo ee like walaalyaal channelkayga wada ogsoon tihiin waa wacyigelin labadan dhalinyarada ah ayaan waxaan rabaa ra'yigayga wixii ku saabsan ilaahay ii garansiiyo inaan ka iraado waxa weeye kolay meelo badan laga hadlayaan maqlahayay laakiin aniga gabadhan waan dhageystay wiilka inkastoo codkiisu aad u gaabnaa laakiin ayadu markii soo daynaysay ayaan dhageystay aan waxaan leeyahay walaalyaalow ilaahay ka cabsada maanta maalin aan ahayn ayaa jiri doonta nin iyo naag hadday isguursadaan oo haddana dad muslimiin oo walaalaa aad tihiin saas ma lagu kala tegaayo waayo dadka stiil waa iskaga soo sokaydin maadaamaad maaragtay aad mara isku noqoteen ood sariir wada seexateen oo guur oo idin soo dhex maray dadka waad iska xigtiin ma garateen aan farxaan yare iyo maxaa la yiri iyo gabadhan maxaa la yiraahdaa aan raxmarows miyaad gabadha magaceedii waa labadan dhalinyarada la wada waday marka walaalyaaloo weliba raxmarows abaayoy waxaan ku leeyahay maandhay waxaan ku leeyahay iska daaya aan social media aada iskugu jajawaabaysaan haddii uu soo jajawaabo cunugayga meel ku sheegiyo uu ku yiri faraha ka qaad maalintii uu dad soo dirsado oo maaragtay maxaa tiraadii ciddii ay kuu yimaadaan arag intii ka horeyda dheg saa u fiiri faraha ka qaad haddii kale xoogaay markaad mar isku jawaabteen haddana mar labaad haddana isku jawaabteen mar saddexaad ha isku jawaabnina haddii qof markuu soo jawaabo qofkii kale jawaaba haddana midiyihiin aad isku weydaarsanaysaan anugu waxaan kuley u arkaa arrintaas ceeb ceeb adinka idinku tahay maradaadii horead ka hadlaysaa isaguna maradiisii hore uu ka hadlahayaa iska aamusa isku xishooda diintiinna iyo dhaqankiinna iyo sharaftiinna waxa weeye ha ku ciyaarnina waxa weeye anigu maaragta waxaan idin sheegahayaa inay tahay xoogaa ay sharaf ka dhaca idinkay sharaf darro idinku tahay laba qofood markay isa soo guursadaan nin iyo naagtiis wax walba ayaa soo dhex mara aan raxmarows miya gabadha magaceeda raalli ah hadda magacaga qaldaayo waxa weeye waxaad ogaataa niman badan baa dumarka dila markii ugu horeydo ku dilaba wuxuu yiri hargeysa markaan joogaan dila markii ugu horeydo ku dharbaaxaba inaad raacdid maba ahaynba hargeysa inaad isugu joogsatid ay ahayd waayo ninka dharbaaxada ugu horeydo wuu kugu tijaabinayaa ma garata dharbaaxada ugu horeydo wuu kugu tijaabinayaa waad raacd raalli ahaa nimanka aan dumarka dila aad bay u maslaxaan dumarka hadiye yar bay u keenahayaan raalli ahaaw shaydaan baa iqaada abaayo saas kamaana wadin waan xanaaqay qof xun baa noqday alla gacantayda ma gooyaa babadaas dumarka ku akriyaan dumarkuna waa iska jilicsan yihiin haye habiib ay iska leedahayo sidaasay ku qaadanay hadhow haddana markii laisku xanaaqo feer yaaraati u ka badanaa aniga gabdhaha naagu nimanku dili jiraan iga sheekeeyey marka waxa weeye daas waay nimanku ay u dhaheen mahmaayo oga dhigan dumarka dumarku waxayba jecel yihiin ninka dila nin idharbaaxay maxaaman horta u raacaya adool curug ba u dhalin oo aroos weli ku jirtaan ayuu ku dharbaaxay intaad hargeysa maraysan intaadan boorimaba u gudbin haye marka waxaas ka imaa waxaa tiri guriga naga 7 maalmood waxba lagama karin waxba maaha waa adduunyo adduunyadu maalina way kusoo galaysaa maalina way ka baxaysaa adoo haddan maanta kenya jooga ayay kugu dhici kartaa saaxiibaad u qayshatana aad weyi kartaa marka saaxiibaad u qayshatiba haddii ilaahay ku siiyo walaalay waa nimce alxamdulilaahi dheh nabigeena calayhi salaatu wasalaam gurigiisii aan bil dhan aan dab laga shidin oo khayru khalqillaahi ah marka walaalay macaanay hadalkaasa sii wadwadin oo adaa dumarha iskan samir nimanku waxay dhahaan ninku ragga ah ninka ragga maya xagga samirka waxaa ku fiican dumarka soomaaliyeed ayaas xagga samirka ku fiican rag rag maahan
garatay raganimadu lama aha ninku maarto qoro ma leedahay orgido iyo wananka iyo dibida iyo kuwaas ba qoraa ku yaala xiniyo waa ku yaala raganimada iyo xiniyo waa kala dhifaran raganimadu waa dadnimo waa xishood waa diin waa sirriid waa xalal quudasho waa maaragtay maasha allah waa nuucyo badan marka xagga markay noqoto samirka dumarka soomaaliyeed ayaa wax badan u dulqaata wax badan ka aamusa wax badan ma iskaga taga ma garateen marka waxa weeyaan laba dhalinyaraha tihiin fuyuujirkiina ha iska jijibinina birika maalin markii lagu soo guursado ama nin kale ku soo damca alla waa tii inta ninkii ay kala tageen maarta intaas miidiyaha u taagneed asaga sidoo kale alla ma wiilkii maxaa tiraadee gabadhu saas isku caayayeen oo aan xishoohaynba oo wiilka xataa waxaa leeyahay oo gabadhii hore codadkeeda soo dayahay ma fahanteen anigu hore idmaan aqoon haddaan idin bartay kumanaan aan idin aqoon oo soomaaliya ayaad isbarteen wanaag iyo xumaad dadka wanaaga laysku baraa xumaan layskuma baro hadda xumaan baa laynku barta xumaan dad badan baa xumaan inku barta because guurkiinii hore imisaa guur hore kasoo jijaba imisaa maaragtay isa soo garaaci jiray imisaa isa soo dhibaatay jiray imisaa maxaad tiraahdayay aan dhibaato fara badan soo kala gaartay ya marka waxa weeye walaalay ilmihii kaa dhintana kaa sakiirana ilaahay maaragtay sakiir aakhira kaaga dhigo dilanka sakiir aakhira ilaahay kaa maaragtay waaridka oga dhigaa warwiilow aadna iska samar oo haddii ilmihii idin sakiireen waa alxamdulilaahi haddii ilmo nool ay jiraan iyaga iska soo bixi dooneen bal fuyuujarkaaga ilaasho yaa wiilkaanow farxaan yaro la leeyahayow inaadeelow maxaad ilaashataa eedow maaragtay waxaad ilaashataa fuyuujarkaaga ilaasho maarata nin fuyuujar lahatay gabadh islaameeda doonaysaa ahlow inaad guursatid ka har gabadha ka har ka har hadday ilmo jiraan waa bal arki doonaahe faraha ka qaad oo ka har oo adiga fuyuujarkaaga iyo guurkaaga dambeeyaysan u baas noqonin maadaama gabadhii ka daba laalaadide iska da intaad media soo fariisa waxaa kaaga fiicnad adoo maaragtay youtube aan soo fariisanin telefoon si toosa ugu dira yaa anigu maxaa tiraahdayay aan hadalkan maanta aan inla hadlaayo iyo masawirkiina lacag ku qaadama youtubena aniga lacag ima siiyo ma garateen haddaad isleedin lacag baa lagu hela aniga shilin lacag ima siiyaan saasaad horta ku ogaanaysaan laakiin wixii wanaaga inaa idin sheego soomaalidu dhibaato fara badan baa lasla soo maray waxaa dhici karta waaridka idinka idin dhalay dhibaato waxaad sheeganaysaan ka badan inay isla soo mareen marka walaalayaalow ilaahay ka baqa waxaa dhici karta biri ka maalin inaad isjeceshihiin oo waxaas intad ilowdaan aad hadhow isku soo xiistaan ayaa dhici karta who knows allahu aclam marka waxaa la yidhi lafan la tuuri doonin ya hilibka lagama dhammaysto lama aan waxaa kaloo jirtay mamaayo la yidhaahdo lamaan ishuri doonino waa ishalaynina indhihiina waxaa ka muuqata inaad isjeceshihiin oo weli aad isdoonaysaan ma garateen marka raxmarowsey adigana ha ku dheeraanin kaddaa maaragta aad wiilka dhulka ha ugu jiidin waad ninkaad nolosha isla soo marteen shala marka hadiyooyinka iyo waxyaalaha aad ku warwareejinaysay oo aad marna maaragtay aad mikrofoon u keenaysay marna aad maaragta saas oo kale aad iisheeg laptogyada aad ku wareejinaysay jacayl baad u qabtay ilaa boorama jacayl baa ku geeyey jacaylku mar buu soo kacaa dhibka marmar uu ku nuxuusaa marmarna dib buu usoo kacaa ma garatay inaad isku noqotaan waxaba maaragtay idma jirto ma garateen waxaana idinka rajaynaa inaad isku noqon doontaan insha allah laakiin wax la noqon doono ilaahay baa og qalbigiina ilaahay baa haaya ilaahay waxaa la yidhi qofka bini aadanka qalbigiisaa la yidhi laba farood oo ilaahay uu ku dhex jiraa ilaahay baa siduu doono uba bedelaa la yidhi qalbigu wuxuu lamid yahaa la yidhi sidii biyaha markay karkaraayaan oo kale sida biyuhu u karkaraan maaragtay sidaasuu kale uu lamid yahay marka ma ogid biri ka maalin dhinaca qalbigaaga loo jeedi doono marka ha ka badbadin raxmarowsey ha ka badbadin waa wiil soomaaliyeed haddaad nolol isla soo qaadateen nolol marka aad isku xumaateen ka hor waad isku fiicnaydeen sax marka wanaaggii hore iyo fiicnaantii hore iyo jacaylkii hore uu kuu muujiyey taas xusuuso waxaad kaloo xusuusataa ma waan wiil kula dhalan wiil kula dhashay haddii maanta gabaro halkaasaas u jiijiidi lahayd bal ka waran
يو ثينك سيدا ادو تشي تشي دي سي او ماشي ادو قب هدي لي سي محاتر يوتيوب كاغا ان ولا شيس اي كفر حيطة ان اي ددي اي هبريرتي كفر حيان ان هو يدي كفر حيطة ما تشعلان لهد ما انت ويل كاغا ان سيداس قبر او قشو سكست او حميتا هكا سوفر يستد هرت ادو رقنقا هرت ادو محات هاي بابا بابا وحط هاي سكير باب ان هكا سكو عايسيد سبحان الله الله ولا لي ككل الدا ككل الدا ككل الدا سيرها هكا ديجن وأن ويل صوماليات نرال با كلا صو قادة طي انتا اسكوح معتين كور واد اسكو وناك سنة ايدين مركا ولا علي ككل الدا ككل الدا قفكو الله كلا ريبا فيوتشر كان هكا حمين اساقو حاد دعي كرتا ان او ما ارتد الاسكني يتشب سي مركا ما دا با ديگا نولاشي كو ادسلا دا حوغا نولاشي با يرا كو صو نقوطا او العقبات هيساتا هكو تيك تيك سن لغوما قفكو لغوما تيكتو ورويلو وادنا قبلنا كحشو قبلنا نرول با كل صامرت عد كان دقيستا وارس اسكو حشو ما حيت عد كان دقيستا صومالية كلا جر نكلا جر قاعدة ليه هاي وحوي حشو ذا كلا هرا انت سا انكو جو هاتو نو حن كلو يدين شيء هاي ويلو ادو جونا مارت قبلنا كهر شيطان كو هيدين كده بحو ان شاء الله هدد عرف اسكو ليه دين دبب اسكو عرف دون تان هديك كلنا إن أرض الله واسع أرض الله واسع ما قرتين لكن أدين كون إسحمين ضد كأون إن أتسكع قصة كيدا أنا إدين شيء استيل هذا حتى أساس كوكلا تكتين أو نسكو صار نقنن ضد كوا إسكع قصة كيدا بكاوس نرال بس لا صار قادتين سرير با وضع ساحتين مرك إن إسفن دعشان سيدا حد لا وحد لا إدين وح إدين هرتي إن تركي نكشة كيدا كليا إدين هرتي مركا وحان إذن لاي هاي شيم أنيو لابدي نبا شيم أنيو اسكو حشوضا إذن لاي عيب وي وحيالها قبل كوت سانا وها سانا إهيد إردقيست أركار داعا بام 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 دا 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 درر برر حيقم هذا القوضو تراضي كبرتو حيقمت مالي وحان كلاو وحي يركو دارها يا إغان رالي نقوضا لابد نالي يراها تين وقتقين ترتيب شايدان كاسكن نارا داتكون يهيدين كبت بادن وحان كلاو ربحال كان ينكر راعيو نمان قاركود وداد ماركتا او ربعين ارنطان اي وحكاش هيكان وحكار رديان وحكار دهان او دمر كسار ها دمر او ادينك الرقة ما حتى مسؤولية دو دكوحو بصدي ادينك كان ورنوك دو صاحبه يسنينو فخري اوي هاي ورياضة هوي اسكو حشوة ادينك روحين فخري دو يقبل اي حوال هاي ستو او استعلادان وصنة ما حتى النبوي نبيقان عليه الصلاة والسلام عائشة قديشة بنت خويلة حوله هذه وقش قيد ترى صنع حباء النبي وأن هاي سنين أيوه حوله هذه وقش قيد ترى أو بيزنس كده وقعد قد ترى أيضا أنا يكون آمن تي آمن كاسنا يكون جورس تي مكان آمن كيسي شرفتي سي أرك تي يكون جورس تي أو جور صابن لك تي نب مال نيكو قبل حوله هذا دوقش قيد لكن هذا خير مسؤول أدم كتين أونلاين آمن كن أدوي ليش يرك أنا أتفرج سين ناق حوله هذا ولا تجيبشة ده نبى أتضد نبى نمان كواوينا بس كلا يكون وده ده دابا أيه إسكلا ما قرط ميت كلام لها يا أشيقة قبر هذا فرين دل بتوا منافقت فرين كقبر إسكما دل بكر تسانة من سنة ميت كوع عيارس إسكت شاهلة ده نوم شيء لكن قبر فرين وحكود دل بكر تاعنا دي بعته سنت هاي ما قرت عايدة نيكو دو عاي فرين دل بكر تاه دو دلي عاي مارت فرين دل بكر تاه هادو دين تاع عايد فرين دل بكر تاه لكن تاسوا بكفرن تالي هادو دين تاعيو مركا وحيا لبنا قبر دين تكود دل بكر تاه أي فرينك كود البكر تاهه منافق نمنا هلس وبودننا ما حد ترى ده قفكو عيارة إسكت شاهل أمرك وردين تلبرن أنا ومشيجين مركا دو مركا إن هذا إذا حق ما أهل هيدن حق ما أهل هيدن وأيو ما أنت وحن أرك إنه قرد الرضا يحد جد بقصمين هاي وأنا يردي وأنا منكي عيبتون أول بقولي قد ويشير شرطية هذا وح مخرب إيه مخشب لو وكل وجهها عيبها وح وي وميديها يا فافين هاي ما قرتين ميديها وحنا نقض محكمة دي لو دعوها يو نقض سبحان الله مركا هلا أيضا محكمة دي ولي بقى لقالي جان هايو هدنا هلا سكا قابشو إير أرنت يان ديب للوسي دي عقلي آد إن لسكو فين تماهن إن لس فين تماهن فأنا شوات قرانا يسان مركا لفت هلبك كده ما يسانيس مركا لابا إسهوري نو يأس هلا ينين علي وحي نقض انت إلهي بقى مركا أرنت سي عدالة إن لو قهد لوي إن ويل كان العاية قبل أنا العاية ماهن مركا ولا ليالو داتكا صومالي دانا واباساس بلنين إيرناكا دي إسقور سدان وحوي ويس عالليستان ومدها كلا دي إنت إسقور سدان كلا تغان
soomaalida nin inaa ka day kala tagaan waa laba cadow isku noqonayaan soomaali iyo ethiopia isku noqonayaan ya ummadaha kale laakiin waa saaxiibo iyagoo kala tagay ayay haddana sheekaysanayaan caruurta iskuulka la wada keensanayaan waa la sisalaama bakasoo dad nolol soo dhex martay oo miyaad garanaysaa haddaad tiraaxi ku leedahay waa maarta waa x waa x husbandkaygii ama wuxuu ku leeyahy waa x wifekaygii marka anigu intaas ayaan leeyahay xishooda intaasna sheekadoha in kugu ahaato waxba iskumaadna reebani mar dambe ha ku soo noqonina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu caydan ha layska daayo ilaahay ha laga cabsado qabrigii madooba ha la xusuusto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh